runtii aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan dhinacaas gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha ku-xigeenka iyo aniga farxad darteedaan maaragtay yaan inteena soo raacnay inaan idii hambalyeeyno wanaaga iyo dadnimada iyo isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka siday doorashadu ku dhacday oo example annagoo dhan noo wada ahayd iyo shacabka iyo madaxda Puntland inaan u hambalyeeyno farxadaasna la qaybsano safarkeena waa intaas oo maaragtay yuu yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka runtii waa caleemasaarkii baydhabo iskala qayb galnay runtii aaday nooga warbixiyeen xaaladda ay Puntland ku sugan tahay waana ku faraxsanahay excellency wixii intaas dhaafsiisan kulley shirarka iyo madaxda markay isku timaadaan ka wada hadli doonaa waxaan ku leenahay hambalyo waxaan aaminsanahay aqoonta aan ku leeyahay inta aan isnaqaan wada ogtahay ninkeedii oo waqtigeedii yimid aad tahay ilaahay xilka kula garab galo ilaahay kula qaado ilaahay kugu maceebeeyo dadka Puntland karaamada ay muujiyeen doorashadaada ayaan ayadana kalsooni ka qabaa inay saas kula shaqeyn doonaan